بلو إن لغا هادلو عافمات كتشنسي إي حقوق دا. عافمات كتشنسي وا إري بيحن كسابسن إدا أينو نهاي إي إن لو دوا دو دات كالا. وحاي كسابسن تهاي فكرة دهينا إي حرير دهينا. چنسي هوا كبادن يهي إن لسمي يو قلمو. وحاي كسابسن تهاي إن عافمات لداريمو چير أهان iyo dhinaca galmada. Adiga ayaa xaq u leh in aad u taliso jirkaaga iyo haddii markaa iyo qof aad adigu doonaysid inaad galmo la samayso. Caafimaadka jinsiga waxaa kale uu yahay in xor laga ahaado dagaal, hanjabaad iyo khasbad. Waxay tahay in dadka oo dhan ay helaan in laga baaro oo laga daaweeyo cudurrada laysugu gudbiyo galmada. caafimaadka jinsi waa xaq. Aqoonta jirka iyo galmada waxay qayb khasab ah ka ahayd dugsiga hoose dhexe ee Sweden ilaa iyo 1950. Si loo awoodo inaynu u yeelano go'aan jirkeena, jinsigeena iyo caafimaadkeena, waxaynu u baahannahay aqoon iyo macluumaad. Tani waxay khusaysaa dadka oo dhan, caruurta iyo dadka waaweyn labadaba. Helitaanka daryeelka caafimaadka, macluumaad iyo aqoon ku saabsan caafimaadka jinsi siyaabo kala duwan ayaa u eegtahay dhinaca bulshadooyinka kala duwan. Sidee ayaad u heshay aqoonta ku saabsan jirka iyo jinsiga? Miyay ka maqan tahay wax macluumaad ah oo ku saabsan caafimaadka jinsiga? Miyaad garanaysaa halka aad ka heli karto talo bixin iyo caawimaad haddii aad hayso su'aalo ku saabsan caafimaadka jinsiga ama u baahan tahay in aad raadsato daryeel caafimaad?